munaasabad ballaaran oo hankiisa musharaxnimo ku soo bandhigayay musharax maxamuud caali saleeba ramaaxa u taagan golaha wakiilada somaliland ee gobolka togdheer kana sharaxan xusbiga mucaaradka ee ucid ayaa waxay munaasabadaasi ka qabsoontay hoteel daale ee magaalada burco munaasabadan oy ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ka mid a xusbiga mucaaradka ee ucid oo hogaaminaya guddoomiyaha xusbigaasi injineer faysal cali waraabe guddoomiye ku-xigeenka degmada burco madax dhaqameed xildhibaano haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka togdheer kuwaasoo dhammaantoodba la barbaristaagay musharaxani taageera buuxda intaasi kadib waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay munaasabadani iyo marti sharaftii kala duwanayd ee ka soo qayb gashay magacii meesha maxamed ciise ee uu ka soo jeeday maxamuud cali sareebaan waxaan leeyahay waxaanu halkan ku shaacinaynaa oo aan idiin soo bandhigaynaa musharaxa aanu wadanno ee maxamuud cali sareebaan kana sharaxan gobolkii uu ku dhashay ee togdheer waxaan leeyahay reer burcoy waxaanu jecelnahay oo aanu marti idinka nahay inaa codka siisaan maxamuud cali saleebaan waxaan noorta qiraynaa haddaanu nahay meesha uu ka soo jeedo maxamuud cali saleebaan inuu maxamuud cali saleebaan annagu aanu dooranaan waansixinay oo markhaati laga yahay annagaana nidid adigu isharax oo kaalinta waad ku habboon teegal annagu ninkaanu idiin keennay anigoo ku hadlaya afka reerka waa nin sharaban waa nin siyaasi ah waa nin karti leh waxaan idinka codsanayaa guud ahaan gobolka reer togdheer inaad ninkaa nala doorataan haddaanu nahay dumar kana waxba kala hadli mayno si wanaagsan ayaan u badan doonaa xilkaa maanta waxaanu ballan qaadaynaa inaanu kuu cadayno intaasi kadib waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay munaasabadani iyo marti sharaftii kala duwanayd ee ka soo qayb gashay maanta halkan kaga markhaati kacaynaa annagoo afkii degmada burca ku hadlayaa waa nin qarankan u soo adeegay waanu halkan ka ballanqaadaynaa ama markhaati ka furaynaa inaanu rabaac ahayn nin deegaan gaara u sharaxan deegaan gaara soo doorteen ee uu yahay nin reer togdheer oo dhammi codka ay siinayaa ramaaxa waxaan leeyahay reer togdheerow maxamed ciise quri ma soo sharaxine togdheeroo dhan ba soo sharaxday maxamuud cali saleebaan ramaax marka koowaad waan bogaadinayaa waxaan ilaaha uga baryayaa xilkaa uu rajaynayo in ilaahay ku guuleeyo waxaan leeyahay ramaaxa ku garab gala inuu kursiga hanato biidmillaahi kariim reer burcay waxaan idin leeyahay reer burcanimadu ha shaqayso oo ha la soo saara ninkaa odayga waxaa laga doonayaa beesha iyo burcay iyo gobolka togdheerba inay soo saaraan dadweynaha reer togdheerna waxaan leeyahay hadeeba kuri aan isberber taagno codkeyna siino haddaynu shacabkii reer soomaalilan nahay waxaa faa'iido inuu ah xusbiga inaga turjuma ee baahidayna haysa maxay haytay wixii wax ka daraayay soo xulay baynu maad u celinayna rama hadduu soo baxo ilaayaa soo saare ee guddoomiyaha baarlamaanka ku socdaa u arkaysaane u codaya burcoy guddoomiyaha iyagii hore ee reer burco ee burco ku dhashay waa dooranaynaa laakiin waxaan idinku boorinayaa inaad ramaax wanka ka dhigtaan waa dardaarankayga kuwaan anigu ka soo jeedo jifadayda hoose jifadiisa hoose iyo dadka halkan deegaanka ay badan ee idiin tallaa ma aha inay maanta un ku ekaato waa inaad la dadaashaan ilaa iyo maalintaa codka lagu ridayo ramaaxna waa barbar taagannahay waanu soo baxayaa insha allah somalilan guuliyo gobolnimo hadday xukuumaddu wasiiradeedii u soo casishay inay golaha u fadhiistaan annaguna xogayaashii noogu qaalisanaa iyo madaxdii xisbiga uu hormood u yahay ramaax ayaanu soo casinay siduu golaha u fadhiisto geesta kale waxaa bulshada munaasabadani ka soo qayb gashay uga mahad celiyey musharax maxamuud cali saleemaan ramaax oo ah musharax ahaankiisa musharaxnimo ku soo bandhigaya munaasabadani waxaan go'aansaday inaan ka mid noqdo golaha sharci dejinta muddadaasi aan ku dhawaaqay ka hor intii aan munasaabka ah aan ku taamayay dalka meesha wax laga bedeli karaa waxa weeyaan sharciga waxaan dadweynaha gobolka togdheer dhammaantood bari iyo galbeed hawd iyo waqooyi inay codkay siiyaan ugu dambayntii waxaa munaasabadani soo xidhay guddoomiyaha xusbiga mucaaradka ee cud injineer faysal cali waraabe marka u horaysa odaysaa ramaax waanu ogolaanay inaan sharxano waa idka aqbal ilaa aynu sharciga ilaalinno waxba noqon mayn waayo sharciga ma adka adkaan kartaa meeyarkaaga sharciga adka adkaan tarta od kula xisaabtami karta kuwa waxaan doonaya inay sharciga ilaaliyaan insha allahu tacaala inay dadka reform ku sameeyaan inay creative yeeshaan dad wax abuuri kara inay yihiin baa la doonaya mustaqbalkaasi wuxuu ku iman karaa inagoo qarannimadeena midnimadeena ilaalinna iyo daacadnimadeena maxamed siciid gaxnuug telefishinka caalamiga badda cas burco ma ogtahay
inay Somtel bilowday abaalmarinna ajiiba oo ay macaamiisheeda ugu talagashay. Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave, TV iyo mobile dhammaan shirkadda Samsung ah. Account lacag ku jirto oo banka dahab shiil ah. Dalxiis aad ku degto hudeelada damal iyo waliba 10 gaari oo Hyundai cusub ah kuwaas oo qaar ka mid ah gaarayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidmooyin kale oo guud ahaan $5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guuleysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet. Ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada. Ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qayb gal macmiil oo ka mid noqo guuleystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.